dhagaha kala fura xamar waa la isku heesaystaa dadka dadka ku heystana umay dhalan habargidir uma dhalan xamar waxaan xasuustaa oo la ii sheegay yaa habargidir qolada ceerka la yidhaahdo inay 1985 ay soo degeen xaafadda gaaraan meesha u dambayso oo kawaanka xoolaha lagu qalaayo ku yaallo ayaa la soo dejiyey 1985 ayagoo qaxooti ah marka dadkan ceerka la leeyahay ee magaalada qasay ee magaalada dadku u sheeganaya ee dadkii ku dhashay magaalada aysan ku noolaan karin hanaga fariistaan hanaga fariistaan habar gidirta kale waa lala xaltami karaa sacad waa dad wax bartay waa dad wadaada leh waa dad diintu celiso waa dad wax garad ah sacad saleebaan sidoo kale dagaalna way yaqaanaan nabadna way yaqaanaan sacad iyo saleebaan saruurna waaba dad iska wadaada ah oo weligood dhibkoodii qayladooda la maqlin laakiin dadka la leeyahay ceyr war naga fariista magaalada xamar 1985 kiyaa timideen suuqa muxuu ahay dad xamarweyne ayaad waxaad ku gedi jirteen liima bambeelmada ismarmuutada cambaha iyo babayga war waan idin naqaanaa ceeroo magaalada ka fariista cabdiraxmaan cabdishakuur dowladdaa haysato asii dowladda markay kala baxaan baa la hadlayaa hawiyana waa dhooban yahay abgaalaa soo damintay iyo xawaadle waa joogaan hadday wax ku cadaadaanne dowladdii asay u taallaa hadday ay maaragtay ay dembi lagu waayane dowladda xaalmariskaas laga rabaa ninkii laga shakiy waa la xiraa xasan cali qeyre waxba yaa la eedayn xamar cidka xigta ma laha hawiye curadkiisi waaye xasan cali qeyre marka labaadna murusada curad u yahay laba jeeroo xasan cali qeyre curad yahay haddaad ogtiin iyo haddii kale habargidirey dhulka fariista waa isqaban kartiin habargidir dhib ma lihidiin waxa waaye dhibkiina waa ceyr sacadna waa dad fiican saleebaanna waa dad fiican saruurna waaba dad iska wanaagsanoo weligoodba wadaada ahaa ma fahantay marka ceyr ha naga fariistaan magaalada xamar dad baa marti ku ah waryaa ayaa marti ah qeyro ka-abka-abka awowo ka awowo xamar ku dhashay farmaajo aabihiisa asoo yar yimid farmaajo waxay ugu baxday talyaani wuu la shaqayn jiray waa fahanteena umaleyna asagana wuu ku dhashay xamar uu ku dhashay isbitaal martini uu ku dhashay anoo awowgay saddexaad xamar ku dhashay ayuu ila mid yahay isbitaal martini ku dhashay soomaalida xamar joogto xaggay ku dhalan jireen ama isbitaal martini ama banaadir marka habargidir lugaha dhulka dhiga habargidir hawiye madaxiisaad ku daaqaysiin xamar abgaal madaxiisaa ku daaqaysiin iyo murusade murusada laangaab waa laangaab waa bal isku tirsada intau deegaano murusada degaa intau deegaano abgaal degaa meeshaa gatiin sheega ceer waxa dhan a dhibaatada u wadiin waxaa waaye guryihii soomaalida beerihii reer xamarka iyo biyomaalka deganaa afgooye ilaa iyo marka cadeey ayaad haysatiin hadda koor waxaad disheen habar indhoolaa oo ilmo agoona haysato oo biyomaal ah marka ceer naga fariista gabdhaheenniyaa 27 years intay dagaal ku guursadeen dagaal ku ilmo dhalay dagaal ayeeye ku noqon rabo marka annaga ceer maa u taagnaanaynaa weligeen 28 sano 2018 aa dhashay ceer cagajugleyska dhaafa haddii kale wallaahi oo billaahi oo tallaahi soomaaliya oo dhan aa isugu kiin tegayso abgaal dhulki waa ugu ciyaarteen magaciyaa ugu ciyaarteen abgaalna stiil idinlama hadlaayo waxna idinkama qabanaayo ceer dhuusada aawadiin daaya daaya dhuusada aawadiin haddaad dhuusada jooji weysiin waa layska kiin dhicinaa bal farmaajihii qeyre bal murusadihii ceer ha laysku daayo waa laysku fiirsanaa wallaahi shalay hawiye abgaalay isugu tageen abgaal aan xamar ka tirtirno oo sheeganaya abgaal aan tirtirno maanta wallaahi billaahi ceer ha laysugu tagaa hadday hawiye ceer isugu tegin ee tii lagu sameeyey 1991 aan ceer lagu samaynin wallaahi oo billaahi oo tallaahi nolol ma taallo ceer waa layska kiin celinaa waxba facebookyada ha soo gelinina waxba midiyaha soo istaaginina arrintii cabdiqaybdiinna adinkaa ka dambeeya cabdiqaybdiin waa nin sacda waa nin reer hilowla waa nin abtigeeya waa nin sharciga yaqaano waa nin aqoon leh cabdiqaybdiin khasaaradaas iyo shilqoolkaas oo dhanna ceeraa waday cid kale ma wadin cabdiqaybdiin madaxtooyadau joogay farmaajihii qeyrahu la joogay markii gurigiisa lasoo dhacaay waxaas ceeraa ka dambeeya oo isdhaheen
عبد القيم تيس هدينا دينو يا هبر قدر هذا كعيسو أبقى على كعايو هوية كعايو ما درت الشيء كلاس عيرو وإذا كو قبودة تاس وإذا كو قرح ضي